بسم الله الرحمن الرحيم. وانا اقول محمد سليمان كلي انان هذا البدن اذا مدونيو وحن ربا ما انت انان عيد كستا والضمير لي او تمقنيسا او دلك يدبدي سبي جوجتا ان كارسين يون له شعب كيني يدد كيني ولو دد كي باديه هدقنا ابار هلي صاحش الهي ابار تحين نغس هرمرك abaar baa heshay, dadku way dhibaataysan yihiin. Maanta gurmad baa loo baahan yahay, inaan shacabkeena u gurmanaa loo baahan yahay, inaan maanta iswadagarab istaagnaa loo baahan yahay. Haddii aynu nidhaahno xukuumadda iyo dowladda waa shaqadaydii ha qabato waxaad bannaysay, ama yacnihii booskii adiga aad lahayd ama meeshii adigu aad la rabay inaad ka soo baxdid yaa bannaanaatay. Dhallinyarada wax qorqortay iyo cid kasta oo siyaasi ah ama cid kasta oo caqli saaxiiba waxaan leeyahay, anigu dadkeena anigu gurmanno. Waxa weeyaan maanta haddii aynu 100 qof oo min ku riyaala aynu iska ururino, waxaan aaminsanahay waxa weeye 100 qof oo min ku riyaala waa 100 kun. Haddii 1000 qof oo min ku riyaala aynu bixinana waxa weeyaan waa 1 milyan. Haddii 5000 oo qof min ku riyaal ay iska bixiyaan, inta awoodi karaysa? Haddaba waa laga badin karaa, waana laga yareyn karaa, laakiinse maximum haddaan soo qaato wey war 5000 oo qof haddii maanta ay bixiyaan min kuriya, waxaan aaminsanahay waxa weeye waa 5 milyan. Dadkeena inagaaba caawin karna oo bal intii italkeena iyo taagteena ahayd. Laakiin haddii aynu Facebook iyo baraha bulshada mar kasta aynu dowladda kusoo dhaliilno aanu nidhaahno waay waxa looga qabta dowladda, maxay wax uga qabanaada mid lacagtii ay ururisay aaway maxay, taasi waxay ka dhigan tahay yacnii inaynu inagu xukuumadda un ku riixayno. Innagaba waajibaad bayna saaran, waajibaadka ina saaran inaynu ka soo baxna waa mid meeshiida taal. Cid kasta oo wax qorta iyo cid kasta oo akhrisata iyo cid kasta oo dhageysata iyo cid kasta oo daawataba waxaan leeyahay war maanta waxa laynooga fadhiyaa inaynu shacabkeena iyo ummadeena u gurmano, intaan siyaasadda iyo saysadka iyo waxa halkaas halkaa iska dhigno. Xukuumadda horta waxa weyn 2 jeerba ilaahay waa la xisaabtamaya, ama ifka iyay ugu soo bixi doontaa ama aakhiro oo xisaab u taalla weeye. Inta ka sokaysana waxa weeye waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay hawshan gudaha ka sii gasho, ay wixii ay u hayaan dadkaasi si degdeg ah ay u gaarsiiso. Dadku way dhibaataysan yihiin, habeen iyo maalinba fariimaha naga soo gaaraya, taasina ma hatu yacnii lagu sii daawan karo. Abaarta Ilaahay ha naga saaro, roob khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, ummadda Allah ha u badbaadiyo. Maanta xoolihii way dhammaadeen, shacabkii in la badbaadiyaa yaa la rabaa. Shacabkaasina wuxuu lagu badbaadin karaa warwa inaga oo dhammaanteen iswadgarab istaagna. Waxaan markaa cid kasta oo caqli saaxiib la ka codsanaya war waxaynu samayn karnaa dallaayad ama system aynu dadkeena ku caawino. Bifadlak sida aan idiin sheegay, haddii intaasoo qof ay min $100, $100, $10, $5, $100, $1,000, intaa haddii laysku ururiyo, waxaan aaminsanahay inaan maanta wuxuun ka gaari karno. Nimcadii Ilaahay baan sugaynaa, roobkii Ilaahay baan sugaynaa. Marka waxaan cid kasta oo damiir le ka codsanaya, bifadlak inaan dowlad iyo hay'ad iyo cid kale maanta cidna cid xukuma qaban karta hadda inaan inagu wax isku qaban karin. That's why marka waxaa laynaga rabaa inaynu dadkeenii u gurmin. Insha Allahu Tacaala waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan la inaynu hawshan galno, inagu haddaynu nahay dhalinyartii iyo aqoonyahankii iyo cid kasta oo caqliga la saaxiib.